xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Garadaga oo tiradoodu la tahay 5 xildhibaan ahna aqlabiyada golaha deegaanka Garadaga ayaa mooshinay xilka qaadisa ka gudbiyay sidii sheegeen maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud waxayna ku sababeeyeen mooshinkan musuqmaasuq ay ku eedeeyeen maayirka degmada Garadaga waa sidii hadalkooda u dhigeen 5 xildhibaan oo hoggaaminayay maayirku xigeenka Garadaga ayaa waxa ugu horeeyna u hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Saleeban iyagoo sidoo kale ay hadallada ka daba qaateen xildhibaanada kale ee mooshinkan soo wada gudbiyay maanta taariikhdu tahay 5/7/2022 waxaan bulshada degmada Garadag iyo Soomaaliland baa u soo gudbinaynaa in mooshin xilka qaadisa aan ku dalbanay anagoo ah 5 mudane oo ah aqlabiyada golaha deegaanka degmada Garadag sababaha ama qodobada aan u cuskayno xilka qaadisa maayirkuna waxa weeye 8 qodob sidaad qoraalka ka arki doontaan qodobadaas oo isku jira kuwa sharci iyo kuwa maayiliyad oo intaasba maayirku jabiyay waxana sababihii laga qaadi lahaa xilka sida uu dhigaayo xeer number 23/2019 sida uu xeerku sheegayo maayirka ayaa loo gudbinayaa mooshinka xilka qaadista waana inuu 3 xisho gudahood oo ka bilaabata maalinta uu soo gaaray qoraalku ku qabtaa shir aan caadi ahayn waana u geeyney warqadii uuna naga haya sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa hadii ay 3 xisho dhaafto oo ku qaban waayo duqo in gudoomiyaha gobolku muddo 5 xisho gudahood ku qabto kalfadhiga aan caadi ahayn ee xilka maayirka lagaga qaadayo waxaanu la sugeynaa sharciga dhamaan cadeymaha iyagu waa kuwa dhameystiran waxaanu diyaar u nahay in hay'ad kasta oo u baahan in la wadaago aanu la wadaagayno kuna qancinayno waxaanu cadeynaynaa in goluhu aanu ahayn xisbiyo ee uu yahay golihii deegaanka ee degmada Garadag ee la soo doortay waxaanu ku shaqeynaynaa golo midaysan runtii eedeymaha sharci iyo kuwa maaliyadeed ee aanu duqa ku soo oognay ay yihiin kuwa sharciga iyo dastuurku nasiinayo ugu dambeyntii annagoo ixtiraamayna qoraalka amarka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee ku taariikhaysnaa 13/10/2022 ee lagu joojiyay laguna mamnuucay kalfadhiyadan caadiga ahayn ujeedadu tahay in xilka laga qaado maayirada ee maayirka xigeenka waxaanu cadeynaynaa in wasaaraddu uga jeeday hufsiimo la hubsado maayirada sidoo kale waxaanu cadeynaynaa in amarkaasi looga faa'iideystay si aan sharciga waafaqsanayn maanta degmada Garadagna ay tahay degmooyin fadhiida oo xagga fulinta ay xubka socon waayeen oo duqayaga Soomaalidu waxay tahay hal isku oran og yahay in ma oran waayo waa xaqiiq sida mudaneeshiga horey sheegeen ee qoraalkeedana arkaysan harina loo yiri mooshinka maayirka ka dhanka ah waa xaqiiqo waa jira aniguna mudayaashan la aragtay ahay sababtan anigu fulinta uga aragtay noqdayna waxa weeye golaha wuxuu ka shaqeeyaa ama gudida fulintu golaha deegaanku waxay fulisaa go'aamada golaha deegaanka ee shirarkooda kalfadhiyadooda fulintu markaas ka shaqeeyso sharciyan wixii goluhu nagula ballamayeen ma aan fulin wixii gudiyo joogta ama aan gudi fulin xaq u lahayna isugu ma aanan imano kama aanan tashan sababtan uga tashay weena maayirkan oo galay in laga tashado in wax la iska weydiiyaba sida laga soo sheegay ee mudanayaashii go horeeyay ay sheegeen mooshinka aanu maanta soo gudbinay ee ku saabsan xilka qaadista gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garadag lana sababeeyay waxaanu ku soo baxnay sifooyin sharci ah annagoo ah golihii majority-giisi ahna ragii markii hore ama golihii doortay gudoomiyaha ma aha mid si kale u dhigan ee waa mid aanu gudoomiyaha baxnaaninay oo muddo sanadiga dheeraada intii uu xilka soo hayay aanu magaranaysaa soo baxnaaninay shaqadiisii iyo runtii hoggaamintiisiiba marka runtii arrinkani wuxuu noqday kaba fursan waa golahayagii markii hore doortay inay noqoto haddana markaanu aragnay uun inaanu haddeer gudoomiyuhu aanu xilka sii wadi karin sababo jira awgood waxaanu garanay inaanu gudoomiyaha xilkii maanta dib looga wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka iyo dhammaanba xukuumadda Soomaaliland in arrinkaas sida ay tahay loo qaado ma aha mooshin caadi fadhiisan aragnay inaanu gudoomiyuhu maanta hawshi
aanu sii wadi karin arrimo caafimaad iyo arrimo kale oo marka loo eego iyo arrimo maamulba. Marka waxaan u soo gudbinaynaa in mooshin xilka qaadis ah aanu ku dalbanay shan mudane oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Galadag. Sababaha ama qodobada aanu xugsanay xilka qaadista maayirku waxa weeye 8 qodob tan mudane oo waxa weeyeen hawshaas mooshinka xilka qaadista maayirka soo baablay. Waana mid aanu dee waxa weeye xaq u leenahay markaan wax fara badan eegnay dhan kasta eegnay anaga horta intii halkan joogtay iyo waxa weeye tii waxaanu ragii doortay baan nahay markii hore maayirka markaanu dooranay kadibna tii waxaanu aragnay inaanu wadi karin oo shaqayn karin oo waxa weeyaan shaqada si wadi karin. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.